gudoomiye ku xigeenka golaha madaxbanaanida suudaan sareeye kaas maxamed xamdaan oo loo yaqaan xamdaati dagaalo ayaa shaaca ka qaaday qorshe qarsoodi ah oo qadar la damacsanayd wadankiisa kaasi oo ay hoganka oo militarigu ay ka hortageen qadar waxay hoggaaminaysay qorshe qarsoodi ah oo ka dhana golaha kala guurka militariga ee la sameeyay markii xilka laga tuuray Umar al-Bashir waxay wasiirkeeda arrimaha dibadda u dirtay suudaan iyadoo ogeysiin hoganka ku sugan khartuum ayuu yiri xamdaati oo sidoo kale taliye wax ciidanka gurmadka degdega ah ee suudaan ayaa shaaci golaha militarigu diiday in la kulmaan wasiirka arrimaha dibadda ee qadar maxamed bin abdurrahman al-tani sababtoo ah lama ogeysiin booqashadiisa waan la yaabay markii abriil 2019kii naloo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee qadar uu suudaan u soo socday ayuu yiri muddo aan la yaabanin dhaqanka dooxa kadib waxaan go'aan degdeg ah ku gaadhnay in aanan la kulmin wasiirka qadar diyaaradiisana ay soo degtana waan ka diiday ayuu yiri xamdaati oo uu ku sheegay waraysi uu siinayo suudaan 24TV xamdaan waxa uu adkeeyay in xiriirka suudaan ay dunida la leedahay uu ku salaysan yahay dunida guud balse aysan doonaynin inay xulafo la noqoto cidna Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV.